magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan waxaa si rasmi ah looga daafuray olole dadka loogu wacyigelinayo caabuqa corona, kaasi oo mar kale ku soo labakacleeyay gudaha Soomaaliya. Ololaha waxaa fulinaya hay-adda GIZ iyo hay-adda HBRD oo kaashanaysa Iiraan Diplomacy Program. Munaasabadda lagu daafurayo ololaha waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiyaha degmada Baladweyne Cismaan Dhicis Uduubo, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baladweyne Cismaan Dhicis Uduubo isagoona daafuray ololahan dadka loogu wacyigelinaya xanuunka corona. Cudurkan oo Ilaahay maarti keenay wax Ilaahay wato waayo xilligii dowladda Islaamka ay jirtay oo Cumar bin Khadaab madaxweynaha iska ahaay ayaa waxa la yiri daacuuna dhacay la yiri. Marka dadku wuxuu u sheegayaa la yiri nin walba meesha joogo inuu kunigii ahaado. Marka wax Ilaahay wato waaya shirkan quruxdu badanay isugu yeertay insha Allahu waa soo dhaweyneyna haddii Ilaahay raado. Soo dhawaadan idin leenahay shaqo wanaagsan, shaqadiin hore u sii wato. Waxaan idin leenahay tuulooyinka magaalada ku hareeraysan waxaa ka mid ah degmadan oo hadda ugu dambaysay oo dad badan hadda ay ku dhinteen oo Firlibaax. Marka waxaan leenahay ana bahalkan la keenay hadda oo maaragtay maasgaraha ah dadka ay wada xirtaan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa wacyigelinta Iiraan Diplomacy Program Cabdirashiid Faarax Dhagacaleen, waxaana uu sheegay in dadka ay u baahan yihiin in si weyn loogu wacyigeliyo caabuqa corona xilli deegaano ka tirsan Baladweyne laga soo sheegayo dad qaba xanuunka corona. Run ahaantii waan garan karnaa cudurkan dhibaatada ku haayo adduunka oo dhan, khaasatan waddankeena Soomaaliya. Run ahaantii waa ujeedin cudurkan wax ma lahan wax daawo ah, wuxuu leeyahay ka hortag. Run ahaantii maantana waxaa u joognaa dadka reer Baladweyne si loogu sameyn lahaay wacyigelin cudurkan COVID-19-ka. Waxaa maanta madashaan ku sugan madax kala duwan oo ka kala socoto wasaaradda tamarta biyaha iyo Iiraan Program Development iyo HBRD. Run ahaantii mashruucan ayadana qayb weyn ka ah fulintiisa hay-adda HBRD oo run ahaantii sameynayso barnaamijkan ololaha wacyigelinta. Anagana ka Iiraan Diplomacy Program ahaan waxaan qayb ka nahay ama aan ka kaabaynaa sidii barnaamijkaas looga fulin lahaa degmadan Baladweyne. Waxaan leenahay bulshada reer Baladweyne waa dareema kartaan maalmihii ugu dambeeyey kiisaska laga soo sheegayay tuulada ama degmada Farlibaax. Run ahaantii dad aad iyo aad u badan ay ku nafwaayeen ama ilaa hadda la jiifaan. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii xanuunkan looga ciribtiri lahaa Soomaaliya. Saddex shay isma dhaafaan koronaga marka laga hadlayo waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda waxbarashada. Intaas waan iskala shaqaynaynay intuu koronaga jiray. Madaari muhiimadda weyn oo ka hadlay waxaa waaya GIZ, roolka GIZ, wasaaradda GIZ, Iiraan Development, Home Population Research and Development, shaqo weyna naga dhexaysa. GIZ intaad ogtihiin waxaa waaya Baladweyne shaqo qaran ay ka qabatay waqtigii fatahaadyaha kadib. Anagoo kaashanayna Iiraan Development iyo gudoomiyaha magaalada waxay ka sameysay biyo xireenno badan, waxay casameysay carre tuur. Ninka arkay wuu arkay. Cabdisamad Cilmi Cabdiraadiya, ITV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baladweyne.